en anigu u marinay ha noolaato runtii magacan lagu faano aadan magacan u jeclahay oo mathalaya yani xurriyadii ummadda soomaaliyeed ha noolaato meeshii ka dhalatay ummadda soomaaliyeed ha noolaato iyo calankeedii sharafteeda heebadeeda waxaan anoo ku hadlayay magaca oo ahayn laf anoo xogayada arrimaha dibadda ah waxaan fariintan ka codsanayaa ha noolaato inay u gudbiyaan shacabka soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda soomaaliyeed guud ahaan shuruuc qaybta sharciga iyo qaybta dowladda iyo qaybta baarlamaanka intaba marka kuwaad horta shacabka soomaaliyeed oo mahadcelinaya sidii hiil iyo hooba lahayd hagarlaanteeda u garab istaageen walaalahooda u halgamaya xaqooda iyo ummadooda la gumaystay inay xoreeyaan ninkaa walaalkooda la dhibaateeyeyna arrintii ka dhacday inay muxuu ahaa ka dhiidhiyeen aad baan u mahadinayaa waxaan ka codsanayaa inay dhiidhigooda wadaan ilaa ujeeddadii laga lahaa laga gaaro oo ay sugaan kow in ninkaa xaqiisa u helo labo in soomaalinimada iyo asalka soomaalinimada in la sugayo iyo qarannimada ummadda soomaaliyed midnimada soomaaliyeed inayan joojin muxuu ahaa kacdoonka ay wadaan ilaa guusha laga gaaro sidoo kale dowladda soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa waxaa la yidhahaa soomaali maa mahabe leedahay doqon meesha ka tagtay ku noqoshada ceeb bay moodaaye khalad uu dhici karaa inay dib uga noqdaan khaladkii dhacay baarlamaanka soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay sovranityga ummadda soomaaliyeed difaacaan oo gudo ballaaran ugu dambeyn soomaalinimada waxaan maqlayaa beryahan qaar leh dadka af soomaaliya ku hadla aniga wiilkayga iyo caruur badanba laga yaaba inay dibadda ku dhashaan soomaaliga maba yaqaanaan waana soomaali wey soomaalinimadu ma aha af ma aha waa dhalasha waa dhiig weeye waa jinsi weeye marka waxaa weeyaan ummadda soomaaliyeed waa wada dhasheen waa hal weeye khad yacni gumaysi waa hore u mariyeyna ma kala qaybin karo marka midnimada ummadda soomaaliyed muqadas weeye inaan dhammaanteen wada ilaalino oo hadafka iyo muxuu ahaa shucaarka ummadda soomaaliyed weligii uusan damin intaasan yacni aan u farayaa inay iga gaarsiiyaan ha noolaato shacabka soomaaliyeed iyo dhammaan inta mas-uulka waaba